arrimaha kan ninkaadu hadduu ka dalbado noo dheh diid diid ma qayaxan kuna dambaabi maysid waa xaqaada haddaad ka yeeshid waxa aad la kulantid ee bahdil iyo addoonsi iyo rafaad iyo jiijiid haddaad rabtidna aday ku taalla wa ilaa soo maahan qabo markay bilowga tahayba marka wax laga qaban karo kuwii yeelayna wallaahi kama mahadin sababtu ninku ma qajilo mana xishoodo mana naxariisto qofkana daruufta uga faa'iidaystaa waa ninka cayshow milix walaalkiish inta ilaahay u naxariistay mooyaane sidaa darteed ha ka yeelin dalabaadkan xuquuqdaada ilaalso xaqaada wuxuu ilaahay ku siiyey ilaalso subxaanahu watacaala waxaa diintaada iyo caafimaadkaadu adduun iyo aakhiraba ku badbaadayaan ha ka gorgortamin hana ka labalabay lagama gorgortamo kuwaan xaqiiqatan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalaha barakaysan ee ku xiran badbaada channel ku soo dhowaada fariinta tan ee muhiimka ah halkani idinkuuma soo gudbiyo oo aan ka ahayn nasteexooyin talooyin iyo qofka inaynu ku caawino adduunyadiisa iyo aakhiradiisa waxyaalaha uu ka faa'iidaysanayo oo uu noloshiisa iyo naftiisa uu ku horumarinayo adduun iyo aakhirana uu ku guulaysanayo insha allah waxaan idinkugu wadaa qodobo muhiima qodobadan waa waajib in aadan xaaskaada ka dalban ama aadan ku kallifin waa waajib haweenayahay adiguna aadan ka yeelin waa waajib inaadan ka yeelin inaad ka yeeshid baa dembi haddaad ka yeeshid waxa aad la kulantid ee bahdil iyo addoonsi iyo rafaad iyo garaac iyo jiijiid iyo si la rabo lagaa yeelo mar lagaa sii jeedo si allaala noocaa rabti lagu fiiriyo haddaad rabtidna aday ku taalla wa ilaa soo maahan qabo markay bilowga tahayba marka wax laga qaban karo goor aan waxba waxaa laga qaban karin ha isoo weydiin talana hayga weydiin arrimaha kan ninkaadu hadduu kaa dalbado noo dheh diid diid ma qayaxan kuna dambaabi maysid waa xaqaada xaqaada weeye ilaahay ku siiyee qaado ha ka tegin cidlaha uga tegin qodobka koowaad waxa weeye inuu kaa dalbado inaad ehelkaada goysid reerahaada waalidka walaalaha qaraabadaada in aad goyso inuu kaa dalbado noo dheh weliba goyn dhammaystiran oo aan ka laabasho lahayn noo dheh ehelkaadu waa kuwa sidaan kuusoo koriyey sababtooda dunida aad ku joogtay waa garabkaadii bay ahayd midaad shalad baratay shala is aragteen reerkayga baan uga go-ay aabbahay hooyaday baan uga go-ay walaalahay baan uga go-ay waa asagii maan jeclaa I love you berri hal sana markuu qabo cadaabku ku geliyo adaaka wallaahi qisooyinkan hayana qalbigaad ka ilmeynaysaa qisooyinka ayaa arrimaha ku sabta waan isjeclayn waan isdooranay xoogaa reerkiibaa sisay marka waa uga-ay waa uga-ay waa ucararay reerkiina faraaya ka qaaday ee hadhow degara ma haysatid yaa kaa celina yaa kuu doodaa intaan qisaalkaa ku hayo wallahi waad yaabaysa ehelkaada ha goyn haddii ehelkaada kuwa edab daran ay ka mid yihiin oo noloshaada aan ku faraxsanayn go laakiin wax adiga kaa yimid goyntuna ha ahaato mid waqtiyaysan waqti baa laga heshiinaya mid waqtiyaysan saad shartood uga badbaadid laakiin goyn dhammaystiran no gaar ahaan waalidka no walaalaha gurigaad ku soo kortay no ha ka yeelin wax kasta oo ay arrintaasi kugu qaadato goynta qaraabadaada waa qodobka koowaad qodobka labaad ee aadan ka yeelin waxa weeye inaad adigu biishid tu guriga fadhiisto ma soo adaaba shaqeeya nakee lacagta ebiil kuwii yeelayna wallaahi kama mahadin wallaahi halkaas kuwaa boqolaal kumeynta kusoo qoraya oo arrintaasi ku labada qodobba ku dhiiqday oo maanta yaa kaa saara taagan xataa haddaad lacag haysatid xataa haddaad shaqaysatid no hadduu awoodo oo shaqadii awoodi kari oo caafimaad qabo oo maasha allah yo shaqo heli karo no ha ka yeelin inuu kugu khasbo adigu inaad shaqaysid si adiga reerka u biishid ida way dhacdaa soomaha aad bay u badantaa qodobkan maanta inaad adigu biishintu shaqo kugu khasbo ama adoo shaqeynaya ku adaaba shaqeynaya guriga siixdo adoo uu caafimaad qabaa uu kaa murqawan yah oo kaa xoog wan yah oo lixidii xasa u dhammaystiranta ma ka hadlayo qofkii ama ninkaadii inuu arrin ku timid yacni shaqadii laga eriyey ama arrin maaliyadeed ku imaatao fallisay caawisid mushkilad maaha laakiin isagoo awoodo shaqo shaqana aadimaya halku jiifaa adigu saa shaqo buu kuleeyay ama aduu shaqo kugu khasbaya ama mushaarkeeda buu qaadanayaaba taana ha ka yeeli waa qodobka labaad weeye oo la raba inaad ka yeeli waajibkaa ilaahay isagu saaray adigu doolaalsi ha ku qaadan dullisaada uga dhaxlin waa midka guriga aan nafaqaynayn oo aan ku bixinayn laakiin adiga shaqo kugu khasbaya si aad guriga u nafaqaysid isagoo haddana awooda shaqo iyo waxaas noo ah ka yeeli kan saddexaade waxa weeye waa ninka dayuuska ah ninkaadu hadduu dayuus noqdo waa masiibo islaantuna hadday dayuusad sii noqotona waa masiibo kale ubadkaas ilaahay u naxariisto yacni ninka dayuuska waa kee ninka
inaad raggi dhex gasho dhex qosashido afa laba mitir aad ku qosashido rag hadalla jilicsan kula hadashido waxaan iyo saas barraalli ku ah ha ka yeelin oo ku dhahayo haa dee ragga soo dhawey isfurfur qosol isma macaane la qosol ragga dhex gal dhex fariiso inuu ku yiraahdo no qaab aan habboonayn qaab aan edebsanayn qaab aan akhlaaqaysnayn ragga ola xiriir ragga ola qosol ragga hadalka ugu dabci ragga mid latiifa ku noqo ku yiraahdo waa deyuskaas ha ka yeeli wuxuu ku boorinayaa inay nimanka u jilicsanaato ha hadal macaan hortooda ku boodboodo iyo wixii lamidka no ha ka yeeli nimankaas ama asxaaba ahaadeen ama babilka ahaadeen qodobkaasna waa midka qodobka kale xiga waxa weeye inuu ku dhaho xijaabka iska dhig ama salaada ha tukanba wallahi way dhacdaa maxay xijaabkan xirxiran tahay rabaadiyaaba tahayba iska bixi xijaabkan tuur salaadana tukanaysa laga tag iska dhaaf salaada waqtiga kaa dhumaysa waqti wada qaadana romantic meelahaasan soo baashan iska dhaaf salaada iska dhaaf xijaabka tuur noode lagama gorgortamo kuwaan xaqiiqat taasna waa qodob qodobka xiga ismiina guursan waa isjeceshayn xiriir baa idinka dhexeeya wax kasta waa dhammaystirmeen reerihi waa isfahmeen wuu ku soo dooni rabaa laakiin ramadaana soo galay hadda ramadaankiina dhaafay su-aalaha arrimaha ku saabsan aad bay u batay ramadaan buu yidhi markaan isaroosno kadib adoo si wanaagsan u maray ramadaanku arrintu waa mushkilad badan tahay waa isku fakanaynaa duhurka ayado noqota ma adigaaba soo fakanayaba kadibna dee laba bilood yar soom tiradii ka batay inta subxaana allah marka dib nooga dhig ramadaankan iska cibaadaysano ilaahay subxaanahu watacaala cibaadaysaan u go'no ilaahay barino yacni aan istikfaarsano hay halkaan noogu hakino saas waa dhihi kartaa laakiin hadduu ramadaan mushkilad badan baa imaanaysa allaahu mustacaan qodobka kale aal rabaa inaadan ka yeena waxa weeye qaab galmo oo adiga ku xanuujinaya dhibaato kuusoo jeediya dhabarkaada jabin kara lugtaada jabin kara dhib kale kuusoo wajihi kara yacni xubnahaada taranka ama yacni xubankaada taranka ama meesh aad ka saxarota yacni xidida dhibaa adig qaab uu kugu tahoyo ninkaadu laakiin adiga dhibaato caafimaad aad ka qoomameynayso oo aad dhakhtarkinayso oo aad ka shallaynayso oo dhib kaasoo gaarayo iyadana ka yeela waxaa tirahdaa xaaji qaabkan ma fiicna qaabkan ma ku haysti qaab kale yahay xaqaadi waayo has cadaabin has kallifin qodobka xiga ee kale waxa weeye inuu ku yiraahdo dhinaca dambaka isticmaalaya isticmaal dhammaystiran meesha laga saxroodo ayaan ka isticmaalaya isticmaal dhammaystiran noo ha yeelin kuwa waxay ku leeyihin waygu qasbay ilaahay cududaarka kaa yeelay mayo xayi baa taa qof baa taa xitaa haddii diidmadaasi furriin iyo burbur yimaado waa dhib wax kaasoo wajahaya ma jiro lianna adaa xaq u taagan ilaahay waa xarimay malcuun weye ninka sidaas isku sameeya xadiistoo tilmaamay marka taana kadid hadduu kaa dalbado laakiin waxaa ka duwan isticmaal khafiifa yacni barida dhexdeeda iyo meelahaas in isticmaalo taas sharcigu waa baneeyey fiqiga islaamka waa ka hadlay laakiin iyadoo dhammaystiran gudahaas iyo meesha laftirkii laga saxno sii aado noo xaaraam weye waxba kusii fogaan mayo waad fahmaysaan arrimahaas muhiimaddu waxa weeye anoo soo gebagabaynaya inaad xaqaada dalbatid waxa ku dhibanyana aad diidid muhiimku waa saas haweenaydu waxyaalaha u baahan tahay ee maadiga iyo xuquuqdeeda inay ilaalsato oo ay ka taxadarto weye muhiimadan qodobadan iyo kuwa kale laga yaaba inay kugu soo dhacaan aan u tilmaamayno sababtu waa maxay sababtu ninku ma qajilo mana xishoodo mana naxariisto qofkana daruufta uga faa'iidaystaa waa ninka cayshow milax ololkiish inta ilaahay u naxariistay mooyaane sidaa darteed ha ka yeelin dalabaadkan xuquuqdaada ilaalso xaqaada iyo wuxuu ilaahay ku siiyey ilaalso subxaanahu watacaala waxaa diintaada iyo caafimaadkaadu adduun iyo aakhiraba ku badbaadayaan ha ka gorgortamin hana ka labalabayn aad iyo aad baa umaadsanteen allah idan xafido horey u socda inaad ka faa'iidaysateen fariimahaasna fahamteen waan rajaynayaa waxyaalo kale hadday jiraan oo aanan sheegin qaybta commentiga ku soo qora taasna ma ahan mid fiican hadduu kaa dalbado say walaalaha kale kaaga faa'iidaystaan si dadku indhaha u furaan si caqli u yeeshaan say diintoodu u nooleeyaan جزاكم الله خيرا.